ربلا انا وكنا انا وكيك دتك دوه انا دتك انا مداوله متشلي صوت انا مسخخده اي دامج اي غارسينايا اوكي وحا اي صهر سياسه سياسه الصوماليو انتاس انتاس وحن كغه غدبايا دتك وريري اي والان اي دتك كو مشغولسن اي دتك كو واشاي اي ايغو وخبا قبسن كرين اي ايغو ان كارتي لهين اي ايغو ان دد اهين ee ayaga aan waxba ahayn halkaas ay oo laayaan halkaas aan dhigaaya dadka snoocas macnaha qof aan karti lahayn oo waxba ahayn ina soo qaado waxa ka faa'iideysa iskeed laakin in la soo qaado marmarka qaar way fiican tahay oo runta loo sheego sawmaha siyaasad baa isoo hart siyaasada ana choose karas oo ka hadlo magaalada muqdisho iyo xamar baan ku soo qoray 20 daqiiqo ka hartay time key waan ka sii dhacaya 20 kaas daqiiqo waxaan uga hadlayaa magaalada muqdisho dhibaato xun haysto dhibaatada ee haysatana waa dhibaato ayaga ay isu keeneen gacmahooday ku sameysteen waalidiinta ku nool Soomaaliya dhamaanteed iyo Soomaali meel kasta joogtaba waxaan uga digayaa oona aan uga digayaa ilmaha tarbiyadooda inay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga fiirsadaan anaga waxaan nahay community aad iyo aad iyo aad u dhaqan xun baan nahay community waxaan nahay dagaal qeyro buuq ay aflagaado ismaagid iyaga uu ilaahay isku diray community waxaan nahay haddii si nolol fiirsho doqoma ah sababtoo ah adduunkan maskiinnimada iyo in ma aragto uu qofku maskiin noqdo dan baa ku dhex jirto ma fahmaysi inuu dadka qofku uu sadagaal badnayn dana ku dhex jirto danta ku dhex jirto waxay tahay nabada ku dhex jirto canugaagu haduu yahay maskiin doqon mu aho waa qof wanaagsan haddaad ilmaha dhashay inaw ilmo badan baan dhalna caruur badan baan iska dhalaa laakiin ma korino arurteenu waxaan ku korinaa dagaal markaasay dagaal ayagiina ku sii koraan markaasay waxay arkaan bal la sii dagaalamaan markaasuu dalkii naga dumaa markaasay nabadii naga dhuntaa markaasaan baaba meel cidla ah soo istaagna markaasaan waalidiin hadaan nahay xishood iyo xanuun iyo ceeb baanu dhexda ka taaganahay waalidka mas-uuliyad baa ka saaran caruurta nabaduna waxay ka soo bilaabantaa qoys laba qof oo isguursatay ayay horta nabadu ka soo bilaabantaa guryahay nabadu ka soo bilaabataa akhlaaqiyan bay ka soo bilaabataa guriga ilmaha tarbiyada lagu soo dal waxa uu ka dumi karo waa laba qof oo isqabto oo caruur dhashay oo caruurtoodi tarbiyadii aan sidii la rabay u hagaajinin ayuu dalku ku dumi karaa kana dhismi karaa dal haddaa aragtid dhisan dadkiisa dadku waalatila ah ma fahmuusi laakiin aniga cunugaygan haddaan ku koriyo orodoo dil orodoo iska celi orodoo ree hebel weerar or dalkaas waa dumaya waalidka cunugaa soo koriyay ka wax dilay iyo kala dilayba waxay taagan yihiin ceeb iyo cibaaro iyo fashil waana waxa dalka Soomaaliya haysta maanta iyo meel walba Soomaali joogtaba waalidiinta cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku dhahayaa mas-uuliyadda dalka idinka idin saaran tahay sida ay mas-uuliyadda caruurtiina idin saaran tahay caruurtaada mas-uuliyadda kaa saaran ayaa dadalkaagana kaa saaran gurigaaga iyo caruurtaada haddaa tarbiyeyso waxaad badbaadisay nafaf badan bulsho wanaagsan baa dadka lagu sii daayaa annaga laakiin dhaliil baanu leenahay haddaan waalidiin nahay anigu waalid baa ahay maanta waalidiinta cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay dalka mas-uuliyadda wixii ka halaaba mas-uuliyadda qayb baa ku leedihiin sababtoo ah cunuga dadka dilaya ee xabadda loo dhiibay hooyaa soo korisay aabaa dhalay kala dilay iyo ka wax dilayaba
والدين با مسؤوليتاس ايداس مسؤوليتاس waxay korka ka saarantahay waalidiinta ninka madaxweynaha ee kursiga ku fadhiyo waxba kuma qaban karo community-ka iyo dadka iyo bulshada ayada la rabaa inay istoosiyaan madaxweynaha kursiga aad u dhiibtay cunugaaga tarbiyadiisa kama shaqeynayo tarbiyada cunuga adaa laga rabaa fahmaysa waalidiinta meel kasta joogan ilmihiina tarbiyadooda waa dalkiina tarbiyadiin dalka ayaad mas-uul ka tihiin qof kasta responsibility wuxuu ka yahay gurigiisa gurigiisana dalkiisay u sii gudbi sheekada populationka iyo dadka meeshaas joogo mas-uuliyad baa idinka saaran qoysaskeena kasoo bilaabmaysaa mas-uuliyadda caruurtiina si fiican u tarbiyeeya si waddanku uu u noqdo waddan peace and love ah ma fahmaysiin hadalkana waxaa idinkaga soo bilaabay cunugaaga haddaad aragto inuu maskiin yahay wuu quman yahay wuuna kaa saxsan yahay adiga haddaad aragto cunugaaga inuusa dagaalamaynin adiguu kaa saxsan yahay wuuna kaa fiican yahay I love that ilmaha aan dagaalamin ilmaha peace and loveka jecel inay ku noolaadaan ee aan dakanaha gelin laakiin annaga waxaan jecelnahay haddaan waalidiin diin nahay khaladkeenna waa inaan qaadanaa cunugaaga markuusan dagaalamin oo uusan dagaal gelin waa cunug raba inuu noolaado ma ahan doqon waa fariid waa sida aniga aan ku arkay Maraykanka cunuga dagaalamo ee buuqo bulshuu hallaynayaa aakhirkiina qori isku dhiig weeyaan bahashaan cunuga dhibka badan ee dagaalka badan ee buuqa badan ee qabqabta badan wuxuu sii galaafanayaa wiilal kale oo fara badan ama hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahayba bulshadaasna waa hallowda waddankana saasuu ku dumaa mas-uuliyadda qaata waalidiinta oon anigaba ku jiro anigaba waalid ba ahay aniga ma jecla ilmaha dhibka badan oo buuqa badan oo qaylada badan oo dagaalka badan oo qaylada badan ma fahmaysiin waa idinka sii tagayaa taankii igu dhacay sababtoa waqtiga meeshaan ku fadhiyaa soomaalida qaylinayso ee cabaadayso ee magaalada muqdisho joogto waxaad sii daysay oo dadka kusii dhexdaysay bulsho aan tarbiyaysnayn qof aan tarbiyo islaam iyo tarbiyo gaal midna haysanin ayaa bulshada kusii dhexdaysay jiilka soo socda hala badbaadiyo dalkaasna waxaa burburiyey mas-uuliyadda waalidiinta iskale waayo aniga haddaan maanta anaa iska soo qaaday ani hooyaa ahay maanta cunugeega haddaan ku tarbiyay inuu dadka dili ka waran suurtagal ma tahay ma ahan suurtagal waa la ibaranaa ilmahaygana waa la soo dilaa beri ayaga markay wax dilaan ayagana waa la dilaa haddaad rabto inaa badbaadid cunugaagana uu kuu badbaado cunugaaga waxaa u sheegaysaa inuu akhlaaq yeesho tarbiyatu islaam uu qaato cagihiisa hoostooda uu ka socdo edab uu yeesho dadka uu ammaan geliyo adiga waalidka ana dadka ammaan geli akhlaaq adiga naftirkaaga yeelo si bulshada meeshaas joogto ay u noqoto bulsho caafimaad qabto si dalka uusan u dumin ilaa saameynaa ku yeelanaysaa aniga cunug saqajaan oo edab darno aad u edab darno aad u akhlaaq darno kibir iyo xaraanimo aan ku koriya haddaa banaanka kusii daayo wuxuu galaafanayaa ugu yaraan intaasoo oo dad ah ayuu sii galaafanayaa uu sida xaraan u yahay u xaraami oo u kibri bulshadii oo dhanna qori isku dhiib bay noqonaysaa dhac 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 waa laisku gudbinaa bee-ada iyo bulshada meeshaas seeftiga dhan ka tagaayo meeshaas waxay noqonaysaa meel aan abni ahayn marka because qof kibir badan gurigan hadduu ka baxiyo wuxuu sii galaafanaa dad aradaa ka badan marka eeriyadaasoo dhan waxay noqonaysaa eeriya aan nabad ahayn annaga waalid haddaan nahay koolbatuu baanu ka nahay dembiga magaalada soomaaliya waxa ka dhacayo soomaaliya waxa ka dhacayo koolbatuu waxa ka ah waalidiinta waalidiintaa ka ah mas-uuliyadda ayagaa iska leh la fahmaysiin marka ilmaha si akhlaaqiyaysan ha loo tarbiyeeyo aday dan kuu tahay kan dariskaagay dan u tahay canugaagana asagoo nabad qabu kuusoo noqonayaa oo akhlaaq haddaad u samayso cunuga akhlaaq asagoo wanaagsan uu dib kugu soo noqonaya
marka hooyooyinka magaalada muqdisho ka qeylinayo waxaan leeyahay hooyo inteeda ooyin xisaabtan aabow inteeda ooyin xisaab ina adoo horta marka hore soo xisaabsa dadka aad banaanka ku sii daysay iyo cunuga aad sii daysay ha aakharo aboora ku sugaayo cunugaaga markii la dilay inaad ooyso ma aha waa inaad marka hore cunugaaga tarbiyadiisa aad ka shaqaysaa waa ogahay waalidaa tahay waa danqanaysaa laakiin horta marka hore cunuga aad sii daysay ee aad ku sii daysay aad banaanka iyo bulshada aad ku sii dhexdaysay ma yahay ilmo akhlaaqaysan no ma ahan cunug akhlaaqaysan banaanka umaad sii deynin waxaad ku sii daysay cunug mooryaan ah oo tuug ah hooyo saaka waxaan ka daawanayay intaana soo gelin ba waxaan daawaday wiil la dhaho tooxo oo soo galgalo oo iska qaylo badan waa iska jecla waa iska daawadaa laakiin anigu calaykum salaam yuusufo way ooyeysaa hooyadaas waa idanaqday wiil baa laga dilay waxay leedahay waa la iga dilay waxa waay saan waay waa dhibaatay dhibay sheeganuusaa laakiin waa ogahay inaa cunugaa ka danqaysid waalidaa tahay laakiin hooyo ma ka shaqaysay eeriyadaas aa ku nooshahay nabadgelyadeeda adigaa mas-uul ka ah waalid baa tahay ma ka shaqaysay eeriyadaas seeftigeeda ma ka soo shaqaysay marka hore adi ilaa adaa mas-uul ka ah qofkaanaa sii daysay aabow ma ka shaqaysay mas-uuliyad baa kaa saaran eeriyadaa joogto meeshaa ku nooshahay ilmahaaga seed u tarbiyaysa ma cunug qori degta u suran tahay baa sii daysay oo dembiilo ah mise cunug akhlaaqaysan oo tarbiyaysan oo dhinac kasta ka dhisan miyaad hooyo sii daysay mise ilmo baahan oo wareersan oo jahadu ka dhunsan tahay oo gaajaysan oo wuxuu u baahan yahay aan helin oo qori degta u suran tahay baa sii daysay maxaad sugay marka maxaad sugee marka wiil qori halkaa u suran yahay haddaad sii dayso oo kibraani ah oo xaraan ah oo qabyaaladiista ah oo halkaas qori u suran yahay haddaad banaanka u sii dayso maxaad sugee hooyo oo hinaa kuu taallo ilaan qof baahanaa sii daysa maxaan ka maqli jiray maxaan siyaad bar allah u naxariisteen nin baahane gob ma ah dadku markay baahan yihiin oo nasabna ma aha midgaanna ma aha qofku markuu baahanyahy soomaaliya waxay ila tahay probleemka haysto iyo caqabada haysto inay gaajo tahay sababta oo qof gaajaysan gob ma aha marka waa laysku dhex qasmay waa laysku dhex qasan yahay xamar qaylaa ka yeeruuso qaylada ka yeeraysan ilaah subxaanah watacaalaha waxaa u rajaynayaa inuu qayladaas ugu bedelo qabow ayagana inay isgartaan ee ilaahay u noqdaan caruurta la korinayana in laga fiirsado tarbiyatu islaam ilmaha waa in lagu koriyaa xagga akhlaaqda waa in ilmaha laga koriyaa gaajada waxaa waaye adoo gaajaysanaad aada maxaa la dhahay gobonnimo ku noolaan kartaa ilaahay subxaanah watacaala gaajada kaa qaadi karo laakiin maaha inaa qori halkaa saarto markaa gaajooto gaajada ilaahay baa dadka ka qaadi kara ilaahay baa ka fiin kara dadka dadkii qaylaa kasoo hartay dadkii buuq baa kasoo haray dadkii oohin baa kasoo haray dadkii waa iscunahayaan waxayna ila tahay probleemka magaalada muqdisho ee caasimada ah waxay dadkii la wada qaylinayaan waa gaajaa isku dirtay ummaddii ummaddan ilaahay ha loo baryo ummaddan meel laga qabto waxaan la arag oon la maqal ayaa soomaaliya kasoo yeeraayo waxaa la maqal oon la arag weliba siiba khaasatan magaalada muqdisho khaasatan magaalada muqdisho cabaadkeeda afarta barjuhuu qabsaday waxayna ila tahay waalidiintaa sabab u ah waxaas ma fahmaysay sabab waalidiintaa u ah anigu waalidiintan u sababaynayaa qof xaraana oo idab daran oo kibir badan oo mooryaana haddaad inta soo koriso ummadda kusii daysid mireheedaad guranaysaas waalidiintaa mas-uuliyadda aan qaadanayso qof mooryaanaa sii daysay mooryaan kaleo indhacdayso sida kan loo soo koriyo loo soo xiraamiyo u kibray waa ka hor imaanay
talaba kimirsanada isku hormaato afka iska jibinaysa waalidiintina waa ooyayaan barta ooyin baa u furan ayaga wax kale wada kale uma furo wada kale uma furo waana waalidiin baahan waalidiin gaajaysan weeyaan waalidiin aan awoodin tabar hayn waxba qaban karin mas-uuliyaddana ayagaa iskale fahmoosiin marka isa saxa ilaahayna la kaashada ilaahay ku carara iscafiya iimaanka qajaha keena iswada cafiya waxalka kaliya odyahaya waxay tahay inaa iscafisaan oo allaha subxaanahu watacaala ahoostiisu ku carartaan xal kale idinma hay ree muqdisho waa u jeedaa inaa dhibantiin waxba kama qaban kara dhibkeenna maalinba maalinta ka dambayso khayilaa soo yeerayso cabaad baa soo yeeray buuq baa soo yeeray uma adkaysan karno waa isla dhalalna walaalaha yagaatiin dadka yagibaatiin hilibka yagibaatiin kama aamusi karno aabbaya wuxuu dhihi jiray haddaa aamus israada israsta arka mana aamusi karo anugu weliba khaasatan firdowso qof muqdisho kusoo kortay ahay muqdisho kusoo weynaatay oo indheer garad ah waxa ay soomaalida u taqaano maxaa la dhahaa jiir haan ku weynaaday aabbaya wuxuu dhihi jiray jiir haan ku weynaaday ta kolley muqdisho ku korto inta kula leegaad waxa taqaana male hadde marka oo intaa ii jirto weligay ma tegin kumana dhaxin baa laga yaabaa annagoo socono oo dalxiis inaan tagno marka dadka magaalada muqdisho si gooniya ii taabanayaan si gooniya uga danqadaa sababta oo meesha kusoo koray oo intaan kula soo le-ekaaday ilaah subxaana watacaala haydan qaboojiyo khayro badan ay soo yeerayso buuq badan aa soo yeerooyo qaaq badan aa soo yeerooso miidan ka adkeysan karno dadkeenniyaa tihiin dhiiggeenniyaa tihiin wallaahi hilibaa noogu kin yaal maka aamus kur haddaa israada aamus ba anoo telefoonka la soo booda arka oo hadlay ayaan dhexdaas waxaa go-aansaday inaan cabaar ka nasto social media oon shibka dhaho aamus markaa israadaba waxaa arkaya dadkii oo af labadiis qaylinaya qaaq xoogaa iscalool arkaysi aan isdhahaayo waxaas tiraahda idinkaa waxaan keenay waxaas dhan waa baasebaaseys uurkaa ka gubanaya markaan qaylinaya ma aragta aan dhahaayo waxaan idinkaa isku keenteen waa isku calool adkaysiinooya calooshana way huroosaa way gubanoosaa aniga dhan saasaa u karkarooyaa laakiin haddana calool adeegaa la iga rabaa sababtoo ah markasta oohin iyo qeelo inta lalama soo geli karo adoo duufku kaa laadlaada haddaa meeshan soo istaagto cadow fara badanaa leedaa cadowgaagaa kugu qoslaayo jileec fara badanna ma fiicno marka xoogaa calool adeega iska keenaayo waxa waaya idinkaa laidinkana wa calooshnaa ka gubanooya marka dadkaas muqdisho joogaan waxaan leeyahay ilmo adeer riyaalo dib isugu noqda haddaa naga dhaafi kartaan cabaadka tirada badanna naga dhaafi waa codsi sababtoo ah waa idinka naxoonaa waa idinka danqanoonaa walaalaheenaa tiin dhibkiinaa na danqaayo waa dhibtoonoonaa waa xaraarugoonaa idinka haddaa xaraarug noqotaan annagana xaraarugaa noqonaynaa qasab waa marka waa idinka sii tiga taamkii waa iga dhammaaday saacaddii aan ugu talagalay inaan ku jiro way iga dhammaatay isoo geli doonaa insha allah haddaan noolahay taleefonkana waan furi doonaa qofaa isoo qaba iguha kuma soo qaban karo raalla ahoo walaal taima igu dhacay xilli qaday ii tahay ilmaa qada siisan rabaa howlo badana ay kala daadsan bij kalean haddaaay soo galay af 30 daqiiqo camal aan ku jiray marka magaalada muqdisho iyo dadkeeda khayraan u rajeeyaha insha allah insha allah iska adkaysta iska adkaysta waa laga gudba waa laga gudba 1991 waa laga soo gudbay tan waa laga gudba insha allah adkaysta wixii nool waa laysku soo noqon doonaa insha allah khayraa idiin rajeeyaha asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu intaasna dadka magaalada muqdishoan leh ilaa xamaraa meesha kusoo qoray xamar waa xarunteyda xudunteyda ku duugan ayadaan ka hadla ayadaan ka hadli doonaa weligayna ayadaan ka hadli doonaa ma fahmoosiin marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu nagu kala qaxeeya